horta gamekan ma aha in maarata aan kusii socono maanta dhagags aan falanqayno qol walba lagu hayo maahan. Wax loogu talagalay aheyd wayna dhacday, ma fahantay? Aniga habeenkii aan gabadha meesha isku ballansanaynay, dad gooni ay ballansanaan ma jirin. Ayadaa waxay tiraahday maariyoy taariik 26 noo qabo, ma fahantay? Sidii aana ku qabsanay, waana run ahaan waa mahadsan tahay hadalka aad sheegaysid oo ah in aniga dad ku tashanay oo ah dadkayga, ma fahantay? Sababtoo ayada waxay tiri habeenkaas oo meesha ka sheegtay aniga dumaashi bilan ma ihi saacaddan laga bilaabo waxaan saarnaha tolkayga, ma fahantay? Sax, okay. Anigana waxaan idhaahday tol baan ka dhashay dhulka kama dhalanine, dadkaygaa anigaba saarnahay walaala isku kaayakeen, waqti noo qabo. 23 bay qabsatay, 23 markaa qabsanana intaan la gaarin aniga videogeyga waxaan soo dhigay almost 5 bari ka hore ahayd, ma dhaweyn. Maalintaan soo dhigay kadibna dad badan xataa screenshot-yadii aniga la ii soo diray, dadka qaar in lagu yiri maarishiyan loo ciyaarin, laakiin kalsoonidii aan geemka kusoo dhagsaday oo aan gabar facay ku ballansaday iyo mataqaanaa kalsoonidaas aniga kusoo fadhiista caawa. Laakiin inaana la ii imaana waxaa layidhi nabar aadan filinay naxdin malahan, ma fahan? Nabar aad filinays naxdin malahan, nabar aa aniga filinayo ahaa kan in aniga layga dhacaayo oo qoftaasna magaca kasaba ha u badnaadaan ogaadeen, sidoo kale ma jeerteen way joogeen. Laakiin dadkii ugu waaweynaa laisdhahay dee way imaanayeen oo aniga aan filayay maysan imaanin. Akoonma kale intay soo qaateen xaggayga dukhaynayeen. Aniga waxaaba ii fiicnayd ayadoo maxaa la dhahaa akoonkooda saxda ay ugu imaadaan dhahan gabadheena dumaashideen farmaajaan ka dhex aragnaa iyadan difaacanayna inay dhahaan baabal ii qaad. Marishe, hal saac baa dadku commentiga waxay u qorayeen soo qabo ehnibil galmaax soo qabo, may soo qabato. Saacad kadib baa gabar inta loo raadiya taleefanka loogu dhiibaa waxaa layidhi hoo la hadal saacad kadib, ma fahanta? Ani wax walba waa fahansanahay, nin geed fuuli jirin geed looma looguma gambado, ma fahanta? Wax walbana waa dareensanahay. Qof walba aniga ii ciyaara iyo qof walba i garab taaginaane caawana dee waa u mahad celina. Thank you aan leeyahay intii iga dhacdana waxa waa mahadsanta sida dumaashidu u garab istaagtay, ma fahanta? Maarishay walaalo, salaamay horta. Marka koowaad